الله عليكم ورحمة الله وبركاته. لما نسحبت شرفت لو هذه السلامي ما تبحين دي مودي وكك أذي أذي معان أكهي لدونتان كك شوكولاتة أحسي رفضت نادو سميسين يسيد ما شاء الله صحابي وحان سوا قادن يا بلندر كا أما خلات كا أما مشين كا عبتان كا لغو شيدو وحان كسو شبنا يا بيت صد حبو oo kuna hayaan ku soo ridanayo waxa rabaa waxba inaan meel isku wada shiido waxaan ku soo darsanayaa koob ilaa rub sokor ah waxaan ku soo darsanayaa rub cal koob oo kakao ah waxaan ku soo darsanayaa koob saliid ah intaas ayaan maaragtay markii hore isku shiidina markii si fiican creamy isku noqdaan ayaa waxaan ku soo darsanaynaa hadana koob caana ah ما شاء الله أصحابي كيف كان يرى آذي آد بمعاي هاي آذي آد نو أفضو دي هاي إن ألاب تويسكو كان سو شيدان تي سكرتي بيت كي كاكاو جي وحبو يسكو سوا باب إن حتى نوحان كو درسان إن عانا ير و إن كو تشل عنا سي مارك تادو تولب بركة يدقيق دا إنو قسان كرنا وحان كو سو درسان يا ربع الكوب عانا أح حتى نوان كو شيدا يا عانا هن ير إن يريان كو استعمالا يا سي آنا مارك تييغا بدنين waayo waxa ku jiray ukunta iyo markay alaabta isku soo shiidnay alaab badan bay isku noqonaysaa soomaahan soo si aan alaabta inooga jilcin ayaa maaragta caana kulba in yar ugu soo darsanayna een hada koob barki ayaan ku soo shubtay oo caana rubcal koobki rubcal koob kale ku dar waa koob iyo waa koob barki yaani ayaan ka wada caana ah een si fiican markay isku ugu shiidnay waxaan soo qaadanay baaquliga isku ugu dardarsan lahayn een tan waxaan soo qaadanay daqiiqda laba koob ayaan soo qaatay oo wax een hal qaanta amal ka dhiman tahay een waxaan ku darsanayaa wax yar oo baking soda ah waxaan ku darsanayaa malqacad baking powder ah waxaan ku darsanayaa wax yar oo cusbo ah intaas ayaan si fiican isku ugu dhex galgalinayaa si isku dhex dhaayeen gasho burkana markii hore waan soo shaqshaqday ama waan soo shiitay yaani waan soo shaandhaystay afwan een masha Allah soo skeenayeen halkan ku soo shubanay markii si een khalaadka kasoo dhameysanay in yaro caana ayeen maaragtay hadana dib ugu soo maaragtay een mishiinka dib isku gelinaysa intayn ugu hardhay nafaqada inooga soo baxdo burkii ayeen ku soo darsanayna si fiican ayeen u mix gareynayna asxaabe keegani waa 1-2-3 gabigiisa wuxuu kugu qaadanayaa intuu dabka ku jiro intaad sameynayso waxaba less than 1 hour ayuu kugu qaadanaysaa maasha allah asxaabe almost waa inuu jaahis een waxaan ku darsanaynaa u dambeysa waxa weeyaan wax yaro caana aan kusoo makiinada kusoo dhaqdhaqay een dan waxaan ku darsanayaa finaliga een اللهم صل على سيدنا محمد حق درسنايا فنيلدا او ماركتي تا دلدا كو جيرتا فنيل اكستراكت ايان كو درسنايا ان waxa ku seeni sariixad caraf badan hadii aanad haysan waxa ku darsanaysa ta powderka ama qorfayr waxa laalu xadaysatay sokay ama hayliir most ilaan u fanaalada tan ayaan isticmaalaa waa kuwa kale way ka fiican tahay kale budada ah qaraar ayay kaaga dhigaysaa cuntada tan ayaa ka fiican een asxaabe berogaski in maaragtay ku shuban lahayn keegeena ayaan soo diyaarsanaynaa waxaan soo marsanaynaa wax yar oo saliid ah hareeraha dhan ayaan si fiican uga soo marmarsanaynaa si aanu keeg inoogaga dhigin den waxaan ku soo shubanaynaa keegeeni in maaragtay soo diyaarsanay maasha allah sidan keligiisaba shukulaato mooda samahan marka saadabka uga soo bixiyay sarajooga lagu dhameystaan ku dhahay maba lala sugin yacni 20 minute mu oolin mar alaal marka saa u qaboon shukulaatadii waxa ku daray waa lagu kalayaacay maasha allah in foornada ayaan gelinay 5-10 daqiiqo ayaan u deynaynaa 190 baan u geeyay ama 180 halkan waxaan ku soo shubtay waa malqacad kakao ah waxaan ku darsanayaa koob barki oo caana ah waxaan rabaa inaan maaragtay keega ku shubano si inoogu qoyo soft soft inoogu noqdo
caanaha talaagada ayay ku jireen, waayo markii caana qabow aad ku dartay oo kale hore ayuu keega kuugu qaboobayaa. Maasha allah keegeeni saa quruxda badan ayuu kusoo baxay, softi isbuunyo isbuunyo, maasha allah. Sidiisaa dadka cuntido keliyata uma baahna xitaa wax lagu daro, wixii lagu daraaba waa siyaado. Saa ujeedaan intay irtifaaciisu yahay markaan qoriga saa ugelina, waa arkaysiin nusal oo maaragtay cuudka hore ayuu galayaa. Daldalol ayaynu sameynaynaa, caanihii iyo maaragtay kawkawga ayaan isku soo dhex qarsan qasane ayaan ku dareynaa. Haddii sokorta ayn ka badina macaan badan buu noqonayaa, waayo xagga u sareysa waxaan ku darsaynaa shukulaato soo maahan. Marka si uu tacamku maaragtay inoogu noqdo mid aan kana badnayn kana yareyn, ayaan maaragtay kakawga ugu darsanaynaa. Halkaa waxaan kusoo shubtay hal qasacad oo qishto ah, waxaan ku darsanayaa waa Nutella. Nutella haddaanad haysan shukulaato, allaale shukulaatadii aada haysatid ayaad ku darsanaysaa. Ani Nutellada ayaan ku darsanayaa, masha allah ilaa 4 qaando oo Nutella ayaan kaga darsanayaa. Maasha allah Nutellada iyo maaragtay qishtad waxay isku soo baxayaan shukulaato aan laga sheekeyn karin. Waxaan gelinayaa microwave-ka ayaan gelinayaa almost 1 daqiiqo, si fiican ay iskugu soo dhalaalaysaa, waxay noqonaysaa shukulaato aan laga sheekeyn karin. Waa isdhex gelinaynaa si fiican ilaa maaragtay kriimkii qishtada iyo Nutellada iskaga dhex qasmayaan. Saxaabe, alaabtan baan ku dhahay marti hore degdeg ay kusoo socota jimcahoo kale casariyo oo kale, aad iyo aada bay u fududahay. Maxaan kugu yihi daqiiqada yarna waa ku samaysan kartiin, maasha allah tabaarak raxmaan. Asxaabay keegeeni saas ujaahaysku yahay, korka waxaan kaga soo shubayaa waa Nutellada ilaa 15 minute ayaan, haddaad rabto talaaga deera gashan kartaa ama meesha banaanka ayaa dhigi kartaa. Den maaragtay maasha allah bilcaafiya waa soo googoosanaynaa. Markiin soo googoosano haddana korka waxaan uga sameynaynaa wax yar oo decoration-a. Haddii aad rabtid wixii alaalo waxaad haysatid ayaad ku quruxsanaysaa. Aniga sprinkle ayaan haystaa, sprinkle-kaas yar ayaan dhakada kaga soo darsanayaa. Maasha allah tabaaraka raxmaan, yacni lagama sheekeyn karo macaankiisa iyo udgoonkiisa iyo dhadhankiisa, aad iyo aad bu maaragtay maasha allah u yahay. Sidan quruxda badan bu inoogu soo baxay. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontiin fadlan videoga si maaragtay asxaab badan u gaaro. Like-ta iyo share-ta, subscribe-ta, comment-iga waa dhankiina. Waxaan idin leeyahay meel kasta oo dunida daafaheeda ka joogtaan, cafur raxmaan iyo cibaado suuban, maasha allah tabaaraka raxmaan. Keegeeni saas ay inoogu dhammaaday. Intaan video kale qurux badan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay amaano allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.